kulan tu wanda wadiyale dil ahan tim balkan wada us media kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyay xilligan waxyaabaha aan idin soo gudbin doona waxa kamid noqon doona kooxda al shabaab oo wali sii kordhinaysa beegsiga ay ku eeso wax garadka iyo ganacsada sida gaarka uga soo jeeda beelaha markaas dagaalka kugu jira gobolada dhexe ee Soomaaliya ganacsade ka soo jeeda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ay dagaalamayaasha al shabaab ku dileen magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaan kala wadaal idin hayna maxaadka ogtahay tirada rasmiga ah deegaanadii ugu dambeeyay ee shabaab laga la wareegay shalay xalay ilaa iyo saaka iyana xugtan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliyana waxay war ka soo saartay qasaari ugu badnaa ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka kaas oo saraakiil iyo waliba askar ka tirsan dowladda ay ku dhinteen sidoo kale shabaabka looga dilay dagaalamayaal aad u badan xogta ay dowladda faafisay ayaanu muuqaalkan idin kugu haynaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena mar kale waxa uu markaasi bogaadiyay isla markaana dabcan uu markaas u soo jeediyay talooyin ku aadan dagaalka sii wadistiisa hoggaamiyaasha dowladda iyo kuwa macwiisleyda ee markaasi hoggaaminaya dagaalka baaxadda leh ee ka soconaya qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya xiriir toos ah oo ra'iisul wasaare Xamse maalintii shalay la sameeyay qaar ka mid ah hoggaamiyaasha hormuudka u ah dagaaladaas ayaan xogtan idinkugu haynaa si guudaa wadayaal wararkaas ayaan muuqaalkan ugu faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada aan ku bilaabay kooxda al-shabaab ee Soomaaliya oo xilligan dagaal xoogan uu kaga furan yahay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya ayaa dhinaca kale iyaguna waxa ay wadaan in markaas ay ka daba wareegayaan beelaha qoriga qaatay ee dagaalka kula jira isla markaana kula dagaalamaya deegaano ka tirsan gobollada dhexe ee Soomaaliya dhawaanba sidaan xogo hore idin kula wadaagnay shabaabku waxa ay bedeli doonaan qorshayaashooda dagaalka tooska iyagoo markaas curyaamin ku sameyn doona beelaha ka soo jeeda maleeshiyaadka markaas dagaalka kula jira hadda waxay sii kordhiyeen qorshahaasi horey haddii Muqdisho ganacsade iyo nabadoon ka soo jeeda Hiiraan iyo Galgaduud weerar loogu qaaday qaarkoodna geeri ay sababeen mar kale dagaalamayaasha al-shabaab weerar kale ay fuliyeen oo ka dhacay Muqdisho dabli hubeysan oo ka tirsan kooxdaas ayaa waxaa dabcan saaka ay dil qorshaysan ka geysteen suuqa weyn ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho dilka waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay Allah u naxariistay ganacsada magaciisa inoogula sheegay Daahir Jugle waxa uu ka mid ahaa ganacsada sida weyn looga yaqaan suuqa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir xogaha waxay tilmaamayaan marxuumka lagu dhex dilay goobtiisa ganacsi iyadoo kadibna ay meesha isaga carreen raggii ka dambeeyay dilka goobta dilka uu ka dhacay waxaa tagay sida caado u ahayd baciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya baaritaan kooban ayay sameeyeen manajirtu cid markaas ay gacanta ku soo dhigeen ganacsadahan la dilay Allah u naxariistay dhalashaan waxa uu ka soo jeedaa degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud beesha Cadaado degta al-shabaab waxa ay la gashay dagaal baaxad degmada Baxdo dagaal ka dhacay markii horeysay al-shabaab meedad badan ayaa halkaas laga soo bandhigay sida xogaha aanu helnay ay tilmaamayaan ganacsadahan ayaa dilkiisa salka waxa uu ku hayaa dagaalada ka soconaya gobolka Galgaduud oo beesha uu ka dhashay markaas dagaalka xoogiisu ay wado iyadoo horey al-shabaab ay u dishay odayaal iyo waliba dad kale oo dabcan ka soo jeeda beelaha degaha gobolada dhexe ee dagaalka al-shabaab kula jira tanina waxay qayb ka tahay beegsiga shabaabka ay ku hayaan beelaha haatan markaasi uu ku dhiiraday inay la dagaalamaan Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxa haatan ka soconaya kacdoonka shacab ay qayb ka yihiin kaas oo markaasi al-shabaab ka dhanka waxaana kacdoonkaas khasaare xoogan uu ka soo gaaray kooxda al-shabaab ilaa hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan dhacdadan balse waxa uu dilkan qayb ka noqonayaa falalka amaan darada ay ka dhacay caasimada waxaana u dambeeyay qarax ismidaaminta ee shalay ka dhacay xerada dhaga badan oo dabcan ay ku dhinteen 15 qof oo dhalinyaro markaas u badnaa kuwaas oo iyagu daninayay in ay isqoraan oo ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhinaca kalena gobollada dhexe hadii aan eegno wararkii ugu dambeeyay ee aanu ka helayno dagaaladii ka soconaya gobollada dalka waxa ay tilmaamayaan howlgaladii ugu dambeeyay ee ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanay dadka deegaanka ay la wareegeen gacan ku haynta tuulooyin badan oo ka mid ah gobollada Hiiraan, Baay, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Gedo Hiiraan hadii aanu soo qaadano deegaano cusub ayay al-shabaab kula wareegeen saacadii la soo dhaafay kuwaas oo kuwii ugu dambeeyay ka midka ahaayeen Muqokori iyo Tardo sidoo kale waxaa ka mid ah deegaanada ugu dambeeyay ee gobolka Hiiraan gacanta lagu dhigay Moore Eri deegaan lagu magacaabo Gumure sidoo kale deegaan lagu magacaabo iyo Qooxle deegaan isna lagu magacaabo saddexdan deegaan waxay hoos tagaan degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan dhinaca Galgaduud hadii aanu eegnana al-shabaab waxaa laga qabsaday deegaano ay ka mid yihiin Meegaag Dhuub, Dhisiqo, Dhuumoole, Aboorey, Caliweed iyo sidoo kale Dacawaxun dhammaan deegaanadan waxa ay ku dhow yihiin degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud sidoo kale gobolka Baay isna saacadii la soo dhaafay al-shabaab waxaa laga saaray deegaano badan oo mar kale duulaan lagu qaaday waxaa ka mid ah Caliyo, Dooyow iyo sidoo kale Baayaale
dhinaca kalena saraakiisha dawladda Soomaaliya waxay sheegeen in arshabaab laga qabsaday deegaanka kale oo ay ka mid tahay laba dulle waxaa la soo warinayaa sidoo kale in gobolka Gedo deegaan lagu magacaabo Cari Cas si buuxda ay gacanta ugu hayaan ciidanka dawladda Soomaaliya kadib markii halkaas dagaal xoogan oo khasaare waliba geystay uu ku dhaxmaray ciidanka dawladda iyo waliba maleeshiyaadka deegaanka oo isgarbsanaya iyo dhanka kale kooxda Al-Shabaab dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in Al-Shabaab laga adkaan karo sidaas waxa marsi horeysay yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khamiistii inuu kasoo gudbinay khudbad ka jeedinaya shirka 77-aad ee golaha guud ee qaramada midoobay dadyowga Soomaaliyeed gaar ahaan beelaha ayaa xilligan waxay ku dhiranayaan in si toosa ay cabsida isaga saaraan oo ay markaas ula dagaalamaan horey waxaa buu adkeed in wax ku saabsan Al-Shabaab looga hadlo fagaarayaasha iyo baraha bulshada hadda taas waxay muujinaysaa in dadku ay ka gudbeen oo ay markaan badankooda markaas ku dhiranayaan in dagaal toos ay galaan dhinaca kale dagaalkii ka dhacay degmada ama gobolka Galgaduud gaar ahaan deegaanka Cadakibir dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ayay kasoo saartay war-saxaafadeedkan oo si toos ah uga soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay kooxda Al-Shabaab ka dileen 30 xubnood sidoo kalena laga saaray ku dhawaada 10 deegaan warka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu yiri Al-Shabaab ayaa isku dayday inay weerar rogaal celin ay ku soo qaadaan ciidanka maanta ku dhaqaaqay dhinaca deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud oo gacanta ku dhigay dhulka dhan ama dhul dhan 70 km halkaas waxay Al-Shabaab kala kulmeen jabh xoogan iyagoo laga dilay 30 dhagar qabe lagana dhaawacay 54 kale waa sida lagu yiri bayaanka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta qoraalkan ayaa sidoo kale lagu shaaciyay deegaanada ciidamada ay qabsadeen inay ka mid yihiin dabcan ceel la helay iyo sidoo kale laba dulle dhuumoodle iyo waliba dhisiqo aboori ayaa sidoo kale ka mid ah caliweed iyo waliba meygaag dhuub dhammaan deegaanadan ayay gobolka dowladda Soomaaliya sheegtay inay gacanta ku dhigtay howlgallada ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ee gobolada dalka oo saf ballaaran ku soconaya ayaa sii xoogaystay hadda waxaana saldhig u ah kacdoonka shabaab waa kacdoonka shacabka iyo dowladda si looga adkaado Al-Shabaabna iskaashi baaxle ayaa jira dowladda Soomaaliya waxay u sheegaysaa dhalinyarada ay qaldeen sida qoraalka lagu yiri dagaalamayaasha mas-uuliyiinta Al-Shabaab in degdeg ay isku soo dhiibaan si naftooda ay uga badbaadsadaan geesiyaasha markaasi ku dhiiranaya in ay markaasi ka taqallusaan jiritaanka magaca kooxda Al-Shabaab waa sida lagu yiri markaas warka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ugu dambeyna ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna dabcan gelinkii dambe ee shalay qadka taleefanka kula hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hoggaaminaysa kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu markaasi ku baraarujiyay inay sii wadaan kacdoonkooda Cabdiraxmaan Al-Cadaala oo isagu ku sugan jiid hore ee bariga gobolka Galgaduud gudoomiyaha degmada Baxdo xilibaan iyo sidoo kale xilibaan Maalig Cabdalla oo isna ku sugan Hiiraan iyo mid ka mid ah hoggaamiyeyaasha ciidanka deegaanka ee ka howlgalaya Hiiraan ayuu si toos ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markaas ula hadlay Xamse Cabdi Barre ayaa mas-uuliyiinta ula hadlay ka wareystay xaaladda deegaanada ay dagaalka uga jiraan isagoo ku dhiirigeliyay hawsha ay wadaan waxaana xilibanada kale ugu baaqay inay dib ugu laabtaan deegaanadii laga soo doortay oo markaas cadawga ay ka xoreeyaan sida hadalka uu yiri Xamse Cabdi Barre ayaa wasiirka gaashaaniga Cabdul Qaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliya ciidanka xoogga dalka oo dhawaa Yuusuf Raaga ku bogaadiyay doorkooda ku aadan ee hoggaaminayd howlgalka guuleystay ee markaas Al-Shabaab dalka looga saarayo dhammaan dhinacyadii uu la hadlay waxa Xamse Cabdi Barre si cad ugu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in la soo afjaro Al-Shabaab oo si buuxda u garab istaaga ama u garab istaagto dadka iyo deegaanka ayaa halganka markaas uu ka soconayo isagoo deegaanada aan weli kacdoonka sameynna dadka ku nool ugu baaqay in markaas ay sameeyaan abaabul ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku dhisa waxa wadaa abaabulka iyo weliba dhiirigelinta markaas nacyada dagaalka ka wada qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya.